dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa maanta bilowday howlgallo ay ku buuxbuuxinayaan godadka biyuhu fadhiistaan ee gudaha degmada Togwajaale iyo barxadda hore ee dowladda hoose, iyadoo carakaawo lagu buuxinayo godadkan si looga hortago xanuunada ka dilaaci kara meelaha ay biyuhu fadhiistaan. waxaana warbaahinta uga warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: mid baa taagan imiga xilli roobaadkii baa lagu jiraa, labada qodob ee noogu muhiimsan ka maamul ahaan haddana maamulka degmada waxa weeyaan sanitationka oo awood aan saarno si la gudaha magaalada insha allahu tacaala sidaan maanta u bilownay ayaa waxa noo qorsheysan haddii aan laydhaa inaan meelaha biyaha ay fadhiisanayaan meeshii ay ka engegaanba inaan buuxino haddii aan laydhaa si uu socodka iyo tasiilaadka gaadiidku u fududaado. Marka biyaha badankooda ku jira way noo liiskareysan yihiin haddii aan laydhaaho, marka saas baan u wadaynaa iyo maamultaadajinta samaynta xaafadaha magaalada insha allah oon samaynayno, taasoo wax badan ka tari doonta nadaafadda, isku xidhnaanta bulshada, nabadgelyada, wax badan bay ka tari doontaa. Haddii labaad, magaalada sidaad la socotaan bulshooyinka reer Wajaale, aada baan idinka mahad celinayaa sidii sharafta iyo qiimaha iyo wadaniyadda lahayd ee aad muddo banayntii qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku dhawaaqay inooga hirgashay magaalada, sidaad yar iyo weyn ula shaqayseen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna idinka jisaa siiyo qaranimo iyo wadaniyad baad muujiseen. Mar labaad, faras magaalaha magaalada sida bakhaarada, kaydka, meheradaha, bacdayaasha, supermarketada, meheradaha waaweyn ee santarka faras magaalaha magaalada, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada markii injineerka howlaha guud aan la tashanay kaabadaha waaweyn ee meheradihiina ka hor samaysan, injineerku wuxuu soo jeediyey haddii cagafyada la geliyo in foundationka dhiska guryaha ee rasmigii wax noqonayo. Sidaa daraaddeed waxaan isla qaadanay howlaha guud iyo maamulka degmada iyo guud ahaan guddidii howlgalka wadabanaynta qaranka ee degmada Wajaale in kaabadahaasi nin waliba meheradiisa laba mitir wixii saa'id ka ah inuu jabiyo. Geesta kalena waxaa ka dareen celiyey bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: gaadiidka iskaashatada oo jaaliyo gibli u kala baxaa oo dhibaato badan halkan laga haystay, aad iyo aad baan dowladda hoose ugu mahadinnaa. Awalna baabuurtaas loo naga geli, waxaan mahad celinaynaa adun oo dowladda hoose dhan oo meeshii noo hagaajisay anu shalay dhiirta gelinay. Eeriyadan markaan taaganahay oo marka hore ahayd balay aad moodo oo biyuhu fadhiisan jireen, hagaajintaasi la hagaajiyey ee waxqabadka laga qabtay, anagu waxaan nahay gaadiidleyda halkan istaanka ka baxda, dhib ayaanu ku qabnay halkan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose hagaajinta. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, SBS TV, degmada Togwajaale.